السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هل كان هو الدنيا تواني فوات كلا سعوتان وراركي وقدم بيه عالم كي يسومالي ذا وحانا مرو البهل كان دين كسو قد بناه وحابها وقوه وين مركاسي تاك سيجارة وحان انت بدن دي رد سارها حالة دا وضن كيثوبيا وحلقان اي كجرانا هولوه عكرنا شاه و الى اي هدنان لوغين حلقه اي سوق بقبو بدونان قدهان مركلا فيريو حيصدا هل كاسي كتاك qodobada aan halkan idinku soo gudbin doono xilligan waxaa ka mid noqon doona xaaladda guud ee waddanka Ethiopia iyo dagaaladii iyo wararka la xiriira dagaaladii ugu dambeeyay waxa kale oo aan halkan ku soo gudbin doona diyaar garowga ay dawladda federaalka Ethiopia ugu jirto dib u dhis ay waddankeeda gaar ahaan ciidamada militaryga ku sameeyso oo mar kale to bilowday iyo wajiga afraad ee tobarka ciidamada oo mar kale tala bilaabay iyada oo ay soo daba dhacayaan xiriyaha iyo tababarada cusub ee la furayo iyo sidoo kale tababarada la soo xirayo iyo ciidamada hawlgalka loo qaadaya intuba waddankuna waxaad moodaa wixii uu ku soo daalayay sanadihii badnaa ee la soo dhaafay oo ciidama dhisidaha in aysan waxba ka abuubin oo maanta xaaladda haysata ay tusinayso in ay isbeddel weyn ciidamadooda militariga ku sameeya kooxda TPLF waxay soo bandhigtay hub aad u tiro badan oo weliba taangiyo iyo gawaari noocyo kala duwan oo dagaal oo ay sheegeen in ay buuraha koonfurta Gondar ay kaga qabsadeen dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia iyo ciidamada kale ee taageerada siinaya ilaa iyo hadda dowladda Ethiopia kama aysan hadlin warkaasi waa qodobada aan soo qaadan doono ayay ka mid noqon doontaa haddii uu guul la saamaxo waxaa kale oo aan soo qaadan doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo qorshayaasha siyaasadeed ee uu Abiy Ahmed ka leeyahay xaaladda waddankiisa xilligan marka la fiiriyo wararkaas iyo warar kale ayaan halkan ku eegi doonaa daqiiqadaha soo socda hadii uu guul la saamaxo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali waxa uu wadaa muddooyinkan badadaala kala duwan oo dhinaca diblomaasiyadda uu ku doonayo inuu waddamada qaaradda Afrika inta uu soo jiidan karo ku soo jiito waana mid uu socdaalada kala duwan ugu gaalaabixinayo qaar ka mid ah waddamadaasi iyada oo sidoo kale ay kulamo qarsoodi oo dhinaca khadadka taleefannada iyo kuwa safaraan la shaacinina ay ku wada hadleen ama iyagu hatagan gudaha Ethiopia ama way isagu hatage ay iyadana jiraan waxa uu ra'iisul wasaaruhu dadaalo xoogan ugu jira sidii uu ugu sii gogol xaar la xukuumadda cusub ee uu dhisi doono iyo sidoo kale hadii ay timaado in wada hadal TPLF iyo dawladda laga dhaxfuro in uu helo taageero xoog badan oo dhinaca qaaradda Afrika ra'iisul wasaaraha toddobaadkan ilaa shan meelood ku dhawaad ayuu khudbado kala duwan ka jeediyay waxauna ra'iisul wasaaruhu mar walba ku celcelinayaa inay aada muhiim u tahay in xaaladda ka jirta waddankiisa loo daayo dadka waddankiisa iyo dowladda Ethiopia isagoo sidoo kale tan uu sheegayo inay mar walbaba ay muhiim tahay waddamada qaaradda Afrika iyo dadkooda inay iyagu isku tashadaan oo faragelinta kaleeto iyo waxyaabaha kor kaga imanaya gebi ahaanba laga day ra'iisul wasaaruhu kulamadaasi amaba goobahaasi kala duwanaa mararka uu ka hadlayay intaba waxuu ku celcelinayay Afrika ee aynu inagu tashanno laakiin isagu dadaalada uu wado haddii TPLF wax ka yimaado wada hadali waa in uu taageero u helo dowladda cusub ee u dhisayo waa in uu taageero u helo madax kale soo qayb gasho qaaradda Afrika iyadana waa inuu helo sidoo kale waa in waddankiisa xiisadda kala dhaxaysa wadamada Masar iyo Suudaan oo qaaradda ka wada tirsan ay waliba qaarkood ururka midowga Afrikana ku wada jiraan qaarkoodna igaday ku wada jiraan inuu iyagana bal xal si caqabadahaasi loogu heli lahaa uu raadinayo iyadana waa la sheegayo ra'iisul wasaaruhu subaxnimadii hore ee saaka waxa uu booqday ciidamada dagaalada ku soo dhaawacmay gaar ahaan kuwa boolis federaalka loo yaqaano oo isbitaalo kala duwan ku jira halkaasi oo uu sheegay ra'iisul wasaaruhu inuu garab taagan yahay gabi ahaanba ciidanka ayna doonayaan in ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia iyo kuwa federaalka iyo cod kasta oo dagaaladan ka qayb qaadanaysa amaba amaanka guud ee waddanka Ethiopia uu doonayo in la garab istaago ayna xukuumadiisu garab taagan tahay waxa uuna ra'iisul wasaare Abiy Ahmed sawir la soo galay kadib booqashadaasi saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka ciidamada lagu daweynayo iyo qaar ka mid ah saraakiisha booliska oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada booliska federaalka ee waddanka Ethiopia ayuu sawir la soo galay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali dadaaladan u wado miradhalkooda iyo halka
أي كفران دوران عدنا موغو لكن وحا حقيقة إنو مدوين كودن بيه برهز الوزارو دادالة داسيحو غنه وذي دولدة إثوبيا غارهان وزارة دقاشان ديقا هي ودن كا إثوبيا وحا أي ودا دادالو آد وبالاران أو ديو ديسلوغو سمين أيو وإذا مادا ميلاتريق ودن كا إثوبيا تاسي أو تانيو إنتي أو دقال كدب أغا بلوضي ودن كا إثوبيا أي دولدة إثوبيا وجيه أفراد وطوبر عيدما أي ودو مدحا رمها بلشدة إيا حريركا عيدن كا دولدة فدرال كا إثوبيا أي وحا وشاقين وقمهد عليا قدهان دادكا شعبكا ودن كا إثوبيا سيدا عيدا ماذا أقرب استاقين وحو آدو سودو وي دالين يرادا كسو بيريسا عيدا ماذا ميلاتريقا وحا ونشاقين أي تاهميدا كليها أي عيدا ماذا ميلاتريقا سيئي أرقي حسادة تيبيا لفسو هذا الكيساق ودقاي لوغا قوليستو لوبا هان يهي إن أي قرب استاقين رئيس الوزاروه وحاكالاته أو شاقين يعني ده سركال كان كترتن عيد من الملتريقة حريركة بلشادة وقابلسان وحاو شاقين يسيوا دي دوران دادالادا اي دادك شعبك حريركة واناكسان كل ليهين وحاو شاقين وحاد دي حرير آد واناكسان وقو تدير وكده حيوه لنعيادان وحاو آد وغم هاد عليي تاقير دهيل إيهوغا إلا لقرب تاقين يهي وحاونا اوغي يريد ماان دادك شعبك ودن كيثو بيا عيد كاستو يوسور تقليسو إن اي كوسو بيران عيد ماذا ملتريقة ودن كاسي سيهي قيب وغن نقدان دفاع ودن كيثو بيا وشاقي إن اي لنعيك لدوان دون ايان ويتي بيا لفغور ريسو إن اي ديباتو يني يربشادة قليان وحا سيدا سيري متكمي دا جنرالة عيد ماذا ملتريقة ودن كيثو بيا غارهان ماذا حريركا أرماها بلشادة عيد ماذا ملتريقة ودن كيثو بيا توبرده عيدا ماذا أي ودد دولد ولي إيقونا هالكوادون بيكاسي سعودان وزيركا قاشان ريقيا ودن كيثوبيا وحاها أو سبحن مدي هوري ساكا توبره وصوحري عيدا مكلا دوان ولا دونا يوانا يقيبكا نقضان عيدا ماذا ملاتريقا ودن كيثوبيا كواسي أو مدوه وسعودي توبر أي كوبرانيان حرفده كلا دوانا عيدا كا لانا دونا يهادين يقيبكا نقضان هاول قلادا كوحدة تيبيا لفاي دولد فدرال كيثوبيا أي كلا جرتو وحاكلته أو إسلا سبحان مدن إلى شلي إلى تدبات كيهورة تكدي مركي وجيغة سدحاد لسوق بقبي حريها توبرها دي عيدا ماذا ملاتريقة ودن كيثوبيا دمان كفر مي عيدا ما عصبه توبرها لو فذين أيو وحاقاد عيدا ماذا قصو بير أيوه سيدا وراركو أي شيغيان أما بمقالد اللباهية قاركو دلقاء أركي كارو إن أي دمركو عيدا كسيوين أقوب بيرين سيدو كالتنا دولد وحا أي شاكتين سيوا دي دونتو تن إيوه إنتا أي يولك أي لاذهي عيدكو فلان إثوبيا دفاع استيدا إنتا لقاه ليا وحي دولد فدرالك ودن كإثوبيا ودى دذالكي أفراد إذا ماذا يدقبي أهام بين ديبو حبين لغو سمايو أين دولد إثوبيا شعي إذا ما عصب أو إسبدل كو سمايا حالة دقو دي ودن كإثوبيا ما دامو إثوبيا إسبدل لكادا عن هادنا إسبدل لذاسي إن أي دنكو دا دون إيانا إن أي دن عاليدن كان كبدلان سحال لغو هلو حسار دها كالو سن ودن كإثوبيا قدهان مركا لفيريو أو أدمودو قدها إيا دبدبا إنا عليسي آدو تربدني مدوين كمبا كغا سعودين توبرها داسي مدح دي كهذا شوحي شاقن إذا مدن لدون أيو إنا يودن كودة دفاعان هدبا مددور بلوضة وحاد مودا إن أي تهيئون توبر لحري صبح حاسنا مركي دينا عن لحري دينا عكله تهدنا إن توبر لوفر أيو وانا ديار قرو أي دولدكو موجين أيسو سيدي أي إذا ما عصب أو هرله oo xoog badan ay ku dhisan lahayd dad badan baa xiswaydiinayaan Ethiopia sanadihii la soo dhaafay ba jabhad iyo ciidan dhisid unbay ahayd maadaama ay wadan adag ahayd oo xisbigi ka talinay wadankaasi iyo kooxdan TPLF ay diyaar garow badan ugu jireen hadii lagu eedeeyo ciidamadii hore inayna dhaxdhaxaad ahayn oo dhinaca TPLF saraakiisha iyo xaawo badan u badnaayeen kuwa hadda la toobarayo Ethiopia ay aad loo kala fog yahay maamuladii iyo dadka shacabka hayo oo kala shaki badan u jiro xaaladu aysan wanaagsanayn qaabka ay ku iman karaan iyo waliba sida ay noqon doonaan iyo waxa ay ka bedeli doonaan Ethiopia oo wada jirta ciidankii la qoray ee la dhisay haduu wax bedeli waayay xaaladii wadankuna sida noqotay kuwa Ethiopia oo kala shakisan xaalado culisna ka jiraan dagaalana ka dhex socdaan laga dhex dhisay maxay noqon karaan dad badan ayaa isweydiinaya xageysa ku dambeeyeen ciidamadii sanadihii ugu dambeeyayba ay Ethiopia dhiseysay amaba ilaa 30 sano la soo dhaafay ciidamada dawladda Ethiopia maalin maalinta ka dambeysay tababaraysay meesha ay ku dambeeyeen waa la isweydiinayaa iyadana maadaama hadda sida iyadoo dawlad cusub iyo wadan cusub iyo system cusub iyo nidaam cusub oo
dagaal ka soo baxay sideedii ay ciidamada xilligan u dhisayaan wali dunida 24 ayaa nagala socotaan ugu dambeyntiina wararka la xiriira dhinaca dagaalada iyo xogihii ugu dambeeyay hadii aan idin soo gudbino kadib markii ay dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay dabaaldegyada sanadka cusub ka socdeen deegaanada furimaha ah oo halkaasii ay saraakiil kala duwan oo dhinacyada tageen kooxda TPLF lafteedu ay dib u gurasho iyo isqaabayn iyo dabaaldegaasi iyaduna dhinacooda kaga jirtay waxaa hadda dib u bilowday subaxnimadii hore saaka dagaalo aad u culus oo dhinacyadu ay soo adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan dhowr jiho ayay wararku sheegayaan oo dhinaca deegaanka amxarada ah inay dagaal ka socdaan halkaasi oo sidii iyagoo wata ciidamada dowladda iyo huwanta la socota ee deegaanada ka socday fikraddii ahayd maalmaha dhaweyto dhan lagu shubayay iyo dhiirigelintii iyo dhowr maalmood oo fasax maskaxdooda ay soo qaateen aaboonidaasi iyagoo doonaya inay magaalooyin dhowr oo sida iyagu sheegeen gacanta TPLF ku haray inay ka fuliyaan amaba ay ka bixiyaan. TPLF baa dhankeeda iyaduna waxa ay doonaysaa dadaalladii ay maalmihii lasoo dhaafay samaysay iyo dib u habaynta ciidamadeeda ku samaysay iyo ciidamadii tirada badnaa ee halkaas kusoo daadguraynaysay inay magaalada dhisa kula wareegto oo ay gebi ahaanba dhisaan mar dambaba lagu wada hadlin. Kuwana dhisa waa halkay ku dhiganayeen maalmaha dhaweyto dhanba ay ka socotay xafladaha iyo munaasabadaha waaweyn ee ciidamada loo sameynayo fanaaniintu ay ka heesayeen halkaasna lagu xoolo qalanayay marka laba fikir oo kala duwan oo midna uu yahay waxaan awoodiinan aad maalmahan xoojinayseen ku jebiya nimankan oo dhise qabsada iyo dhise joojiya magaalooyinkan kale ay nimankani haystaan sidii fariimihii saraakiisha iyo laydiin soo sheegay madaxdiinnu ka bixiya labada fikir baa subaxan saaka la iskala hortagay dagaalo aada u culus oo dhinacyadu ayna waxba isula harina waa ay socdaan ilaa iyo hadda si rasmi ah khasaaraha iyo guulaha halkaasi looma oga waxaa la ogaan doonaa ilaa gelinka dambe iyo ilaa berri waxyaabaha kasoo kordha ee kasoo baxa unbaa wax lagu qiimeyn doonaa oo dhinacyadani guulaha ay kala sheegtaan. Kooxda TPLF waxay soo bandhigtay gaadiid gaashaaman iyo kuwo kaleeto oo caadi ah oo intaba ay sheegeen inay ka furteen dowladda federaalka waddanka Ethiopia ciidamadeeda maalmihii ay dagaaladu socdeen. Buuraleyda Gondar oo maalmahanba ay bandhigyo kala duwan kooxda TPLF ay ku soo bandhigaysay ayaa waxa ay sheegeen bandhigaasi ay sameeyeen in gaadiid tiro badan ay ka furteen ayna ku jabiyeen ciidamada militariga laakiin ma aha dagaalada maanta socda kuwii shalay gelinkii dambe dhacay midna ma ahe. Waxa ay sheegayaani waa toddobaadyadii horeeto lama oga xaqiiqada arrintaasi iyo sheegashada TPLF dowladda Ethiopia kama aysan jawaabin oo ma ayna beeninin mana ayna rumaynin hadalka ka soo yeeray kooxda TPLF. Cid madax bannaan oo arrintaasi xaqiijinaysay oo iyo labada dhinac ka madax bannaan iyaduna ma jirto laakiin dagaalada hadda socda ee subxahan socda ama saaka socda waa la ogaan doonaa ilaa maanta xogta ka iman doonta iyo weliba sida ay xaaladu noqon doonto. Intaba tan iyo kulanti dambe waa bahda dunida 24 idin leh waad ku mahadsantihiin la socoshadiin. Shedding. Shedding.